maamulka degmada Luuq ayaa kulmo looga hadlayay ka wacyigelinta iyo ka hortagga cudurka coronavirus ku yeeshay gudaha degmada Luuq ee gobolka Gado ee maamulka Jubbaland. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka degmada Luuq, Cabdirsaaq Kabiye, iyo qaar ka mid ah guddiga wacyigelinta corona ayaa sheegay inay si laba jibaari doonaan howlaha ka wacyigelinta cudurka. Waxaan maanta soo nimid annagu ah guddigii coronaviruska ee ka jira degmada Luuq, hogaaminaysa wasaaradda caafimaadka iyo guddiga caafimaadka. Waxaan maanta shir isku nimid xafiiska maamulka degmada, shir ay noo soo iclaamiyeen, noo ka hadlayna caqabadihii iyo waxqabadkii iyo inuu weli jiro cudurka. Waxaan dhammaan u mahadcelinaynaa haddii aan nahay maada caafimaadka degmada Luuq. Anigoo magacayga Cabdirsaaq Ibraahim Maxamed, isku dayo wasaaradda caafimaadka degmada Luuq, hay-adihii dhammaan gacanta ka geystay ee ugu horreysa hay-adda Trucare ee noo qalabaysay xarunta isolationka, shaqaale badan noo qaadatay guddigii coronaviruska degmada ka jiray, maamulka degmadii, dhammaan hay-adihii degmada ka shaqeeya inaan isku tashi samaysan, waayo weli waxaa jira cudurkii, ma dhammaan degmada kumuusan dhammaan iyo dhammaan caalamka intiis kale. Marka waxaan aad ugu rajaynaa insha allah inuu ilaahay naga samati bixiyo dhammaan cudurkan iyo saameyntiisa. maadaama dadkii hadda ay isdhigteen oo aad moodo in la isyaro dhigtay, laakiin waxaan dhihi lahaa in dadkii hadda cudurkii ugu jiraa yaana la isdhiganin. Isdhexgalkii iyo bulshadii iyo populationkii iyo kahortagii sidii loo sii waday ha loo sii wado. Bulshada inay kala fogaataan ugu baaqaynaa, inay maaskaraheeda ay xirataan ugu baaqaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa inuu cudurka jiro inay iska wargeliyaan. Waxaan xafiiska degmada ku shirnay guddigii COVID-19 ee degmada Luuq, oo ay ka mid yihiin xibno aada u fara badan, hoyooyinka maamulka xibno ka mid ah, guddiga boorka degmada guddoomiyihiisa, wasaaradda caafimaadka qeybta Luuq, madaxa Luuq, culmaarudiinka, waxgaradka, odayaasha, dhammaan guddigaasoo laga soo wada qaaday ayaan saaka ku shirnay halkan. Waxyaabihii aan ka hadlaynana waxay sidii loo dardargelin lahaa cudurkaas inuu jiro oo uusan dhammaan xuguraysi iyo suraysi badan oo samaynay. Waxaanoo cad in uusan cudurkii adduunkana ka dhammaan, waddankana uusan ka dhammaan oo uu jiro. Sidaa darteed inaan la isdhigan oo abaabul la sameeyo oo loo istaago abaabulkii aan laga caajisin waa qodobkii ugu muhiimsanaa oo isla qaadanay bay ahayd. Guud ahaan deegaanada maamulada dalka qaarkood ayaa waxaa saameeyay cudurka halista ee COVID-19. Cabdicasiis Saykal, Raadiyo Telefishka City, Muqdisho.